waxaanu halkan kula wareegaynaa 10 computer oo ay desktop ah ama komiska la saara ah jaamacadda The Unit oo kamida BLO Lumumba Foundation ayaa Soomaaliland ugu deeqday qalab computer si kor loogu qaado tayada waxbarashada Soomaaliland adeegdana jaamacadda The Unit soo gaarsiisay commission ka tacliinta sare ee qaranka ayaa howl ku dhig u yahay awoodsiinta tiknoolajiyada casriga xubnaha gudiga jaamacadda The Unit ayaa maanta gudoonsiiyay commission ka tacliinta sare ee qaranka adeegdan computerada Yusuf oo kamid ah mas'uuliyiinta jaamacadda The Unit ee Soomaaliland ayaa muujiyay sida ay jaamacadda The Unit DR kugu tahay in ay wax ka beddesho nidaamka waxbarashada Soomaaliland iyadoo oo la siinayo waxbarasho qiimo jaban tayo iyo hufnaan leh oo loo dhan yahay kaasoo oo sidoo kale ka warbixiyay deeqda agabka kombiyuutarada ee dugsiyadu ay tahay mid heer qaran ah oo lagu dhiirigelinayo tiknoolajiyada nidaamka waxbarashada Soomaaliland Mumba Foundation We are looking forward to transforming Africa through technology. And through that also, we are here to transform Somaliland through technology. And we are donating sets of computers, starting with the National Council, National Commission for Higher Education. Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray agaasimaha guud ee gudiga tacliinta sare ee Soomaaliland Ibrahim Amin Gadiid oo ka mahadceliyay dadaalka ay jaamacaddu ugu jirto tayeynta waxbarashada ayaa sidoo kale sheegay in deeqdan ay wax badan ka tari doonto tayada waxbarashada dalka Ibrahim waxa kale oo amaanay hay'adda BLO Lumumba dadaalka ugu jirto joogteynta waxbarashada iyo horumarinta tiknoolajiyada waxaanu halkan kula wareegaynaa 10 computer oo ay desktop ah ama komiska la saara ah oo ay noogu deeqday jaamacadda The Unity University Hargeysa aadan horta ugu faraxsanahay in maxuu ahaa maanta loo soo gudbisan ee maxaa computer-ran ariga aadna waan u jecelahay maxuu ahaa in wax badan ay naga tiri doonaan waxuu ahaa computer-laasi sababtoo ah xafiis waa xafiis cusub imika wuxuu yeelan doonaa laamo iyo gobolada ah ayuu yeelan doonaa anaga qudheed wax laga yaabaa inaan qaataa jaamacadaha qaarkood aanu kaga caawin doono ama aanu wax kaga tiri doono marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in deeqdaasi naga kiiso gaadho jaamacadda The Unit oo qayb ka ah BLO Lumumba Foundation oo la aasaasay sanadkii hore ayaa kaalin weyn ka qaadatay ardayda aan awoodin in ay V-ga jaamacadda iska bixiyaan iyada oona jaamacaddu ardayda siisay deeqo waxbarasho oo muhiim ah Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa